talintii dhulkaygow dhaaya noo iftiimo haddaad wada dhaqaaqdeen dhul shisheeye aadeen dhoofiseen naftiinnii magafo isu dhiibteen badahana ku dhimateen allaan idinku dhaarshee dhulkayaa u maqano ku sii dhiibateenoo ka dhacaaya cadaawad dalkan wuxuu dhismayaa ummaddana dhaqaaliyo dhiirigelin helaysaa dhalin yahay dhammaantiin markaad dheeli diidaan dhexda mara ku xirataan dhulka beero falataan dalageeda ka dhurataan dalgu meesta kala dhigay dadkiisana isdhiig necab isu dhoodinayaa adinkaa la dhowraa inaad booga dheetaan qaluubtooda kala dheer isu soo dhoweysaan burcadka ugu dhaashtaan nabaddana u dhicisaan dhammaan ummadda soomaal dhidib qura u aastaan s y l dhiggoodii gumaystaha u dhiibtaan waxay naga dhitaysteen calankay u dhinteen ama ay u dhidideen dhulka inaad ka dhowrtaan dadadana ku hubisaan dhalin yahay dhammaanteen dhabta aan dareenno dhulka inuuna sugaayoona dhowraayo garanno tahriibkana ka dhiidhiya sharafi waa dhulkaagee ku dheg oo ku dhaqan abid sharafi waa dhulkaagee ku dheg oo ku dhaqan abid.